madaxweyne dani waxaan ku weydiinayaa shahaadada xawar laga bixinayaa rabnaa inaan doonano ma aadi karnaa madaxweyne maxaysan noo taraysaa shahaado xamar laga bixiyo mustaqbalkiina kuma xirna taas ay sheegaya anaa inii garanti gareynayna waxaa tiri madaxweyne shahaadada xamar laga bixiyo suuqa bakaaraha lagu iibiyaa guriga bariis miya iyo dhar iyo kaba iyo marka lagu gadayo suuqa bakaaraha madaxweyne maadan xishoonayn bal hadalkaaga gadaal u dhageyso shahaadooyinka hadda xamar waa laga bixiyaa liiraada ee suuqyada bakaaraha xamar lagu gado waa ceeb in dawlad qof mas'uul ah inuu waxaas oo kale meel la yimaado wasiir goodax barre warqad buu ku soo qoray oo uu ku leeyahay ardayda reer Puntland waa inay xamar yimaadaan si ay shahaadada u qaataan maxaa ka leedahay marka waa ku ogaa waa madax adag tahay niyahow reer bani Israa'iil baa ka soo jeedaayay dadka noocaas oo kale in loo jawaabana ma mudna xaqiiqada marka loo hadlo madaxweyne horta shahaadada macnaheeda noo sheeg waxaan ba u malaynayaa warqadda A4 iyo shahaadada inaadan ba kala aqoon dad waaweyn baan nahay maanta oo dhan baan qorraxda ku taagnay bal horta aan ku dhageysanne noo sheeg maxaad ka aaminsan tahay shahaado maxaysa tahay noo macnee arrinta ku saabsan shahaado sideedaba waxaan fiicnaan lahayd inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fariistay muddadaasna uu soo dhiganayay macno kale oo ay leedahay ma leh alla madaxweyne been badanida oo haddama waxaana leedahay wax ay joornaalka caadiga ay dhaanto ma lahan waayaha midda qaranka maxaad ka aaminsan tahay noo macnee ayadana waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jira ma jiraan wax qaran uu bixiyo uu leeyahay oo dadka dhan ka dhaxeeya baasaboorka ka jira madaxweyne inaana baabi'isaan rabtaa hadda dawladdu waxay tiri idinma aqoonsanayno haddiina shahaadada xamar ka soo doonan marka ma garow waa nagu ceshanaysaa madaxweyne ma mustaqbal la'aan baan la dhigaysaa annagoo og ilmahaaga inay Yurub ku raaxaysanayaan dawladda hadda waxay tiri wasiirka waxbarashada idin aqoonsan mayna bal ka waran hadday Puntland maamulkeeda waxa ay tiraahdo waxaas waa waxaas ee dawladda federaalka sheeganaysa leedahay ma in aqoonsanin ma haddaan annagu fiirin waxa halka ka dhadhamaya nidaamka ah dalka in hal meel looga taliyo alla niyahow madaxweyne ka indha adag soo Puntland ba ma soo marin ma garow waa marka Soomaaliya looga taliyo haddaan Muqdisho looga talin in lagu taliyo maxaa u diidaysaa soo state madaxweyne kama tihid Puntland la yiraahdo state walba shu'uuntiisa isaga u madax bannaan inuu maamusho dastuurkaana faraya waayaha daniyow indha adayga ku soco dadku waa ka aqli yar yahay layma xukumi karo layma hadli karo shahaadada Cabdulla Sideeye ma doona ka dhaan midda garow dabakaayadeeda lagu daabaco doonta ilmahaygu Yurub ha raaxaystaan adeer annagu waa ku ognaha aan ka gudubno midda waxbarashada iyo aqliga iyo waxa aa wado amniga maalmahan oo dhan waxa laga qunuudahay boosaaso masaajidada inta lagu yaacay baa Ilaahay la baryahay amni in Ilaahay la helo naf iyo nolol waa laga tagay maxaa ka leedahay arrinta marka maadaama la qunuuday oo amni darrad darteed loo qunuuday waxaan ka rabaa cawil inuu cadayn dhaba keeno meesha amni darrad darteed loo qunuuday masaajidka laga qunuuday jawaabtiisa laga rabaa kow warkii hore war soo dhaaf awalan yaabahaya waraysiga daniinana libka keenay madaxweyne waxa hadda leedahay yaan la tukan oo yaan la qunuudin oo yaa Ilaahay la baryin miyaa leedahay meel walba laga qunuuday habeen walba la tukadaa salaada Ilaahay ama aan cabsi u qunuudno ama aan cilmi u qunuudno ama aan nabad u qunuudno ama aan cibaado u qunuudno wallahi habeen walba aan qunuudnaa kaala adiga inta masaajidada noogu soo gasho yaan la qunuudin waa ka suurtooda waa ku ognaa annaga daniyo waad aamusaysaa nidaamka dawladnimada haddaan raacin mas'uuliyaddeeda adaa qaadi doona wallahi inaana kaligay qaadayniyo billaahi mas'uuliyadda maxaa saaray Puntland adigu ma jawaan baa tahay adiga madaxweynihii waa wada qaadaynaa wixii meesha ka dhaca mana aamusahayo annaga indhaha noo shidanaysaa niyow reer bani Israa'iil baa isla nahay qoys marka saartayna waabsata annaga warniyow dadkan u baal xooftayna niyow annaga isma baay xoofteen karna niyow naga daa dani waa isnaqaana niyow wax aan ka aqrisanayna haba yaraatee ma ahan wax aad daldalaysan niyow dawladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo uma baahna in ashuun lagu aadimo adeero waabsiga iga daa meeshan wax dawlad la yiraahdo kama jidee waa maamul Puntland la yiraahdo afar nin oo daarooda ku heshiisay haddaan isfahmi weynana waa kala tagaynaa ma annaga isku baal xooftayna daniyow waa isnaqaanaaye ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayay mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowladdan ay dooratay in aan ku dhaqmo madaxweyne maxaa ka siiya
عقد النفس كابوحة محوية أنا سؤال بانكو ويدية maxay tahay la ima cabsiin kara iyo la ima tilmaami kara iyo dawladnimo la ima sheeg waxaas miyaan ka wada hadalna adeer uga cali horta aan dhuufta iga daa sida rati qooqanaha ii ubrine ina carartaa rabtaa waa ku ogahay wallahi ina carartaa rabtaa هيا وعرر سوما جدان قدومي مدحوينها علي مدحوينها انغو سؤالهنا انا ويدينا ما كتابك جامع صبرت كدقاق كرين خولم يانahay saakan soo jirmaadna inaan su'aal weydiinaan dani ugu yeerna ali waa ka afar wiil oo fatashaariyaal wata geesaha iska mariyay ma bixi karo gudoomiye irida ka istaaga wallahi hadii kala Puntland waa lagu kala dareerayaa lagu kala wadiyo Puntland idinkuna sheergareeya laba qof oo isku dhagan iyo qof lagu dhagan yahay waxaan ahayba ma quudataan ruufiyaanatiin sheergareeya oo dani gaarsiiya caawa qosol la seexan waaye qaladkiisana ha arkay